madaxweyne jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magaalada qaahira ee xarunta wadanka masar waxa uu uga qayb galay laba shir oo degdeg ah kaasi oo ay leeyihiin hoggaamiyasha dalalka afrika waxaana shirkaasi ay uga wada xaajoon doonaan xiisada ka taagan dalalka suudaan iyo liibiya madaxweynaha dalka masar ahna hoggaamiyaha sanadkan ee ururka midowga afrika general cabdul fataax al sisi ayaa shir gudoomin ayaa shirkaasi ay leeyihiin madaxda afrikaanka ah waxaana shirkaasi lagu lafaguri doonaa aragtida midaysan iyo sidoo kale waxyaabaha laga qaban karo xaaladaha dalalka Suudaan iyo Liibiya. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira waxa uu kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Masar ninka lagu magacaabo Mustafa Madlubi waxa uu bogaadiyay dadaalada dib u kabashada ah ee Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uga wada hadleen xaaladaha Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday ra'iisul wasaaruhu inay Masar sii dhaqaajinayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shir gudoomiyay kulan wasiirada arrimaha dibadda dalalka jaamacadda carabta ah kaasi oo looga hadlayay qadiyadda Falastiin iyo xaaladaha wadamada ururkaasi ku jira wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu arrinta Falastiin oo ku tilmaamay inay fure u tahay deganaanshaha bariga dhexe isagoona cadeeyay taageerada Soomaaliya ee sharciyada Falastiin iyo sidoo kale xaq ay u leeyihiin shacabka Falastiin inay sameystaan dowlad madax bannaan oo ku taagan xukuumaddii 1967 taasi oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus. Madaxweynuhu wuxuu Qaahira u yimid inuu uga qayb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la'ah Suudaan sida dalalka IGAD oo Soomaaliya xubinta ka tahay iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa marti gelinaysa maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay waa sanadkan Masar waa gudoonka maaragtay Afrika. Waxaa kaloo kasoo qayb galaya madaxweynihii hore ee gudoonka Afrika ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha South Africa oo ah gudoomiyaha AU da sanadka soo socota ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda